waxaan rabaa inaan idinsiino qiimeyn horudhaca. Marka koobaad waxaan rabaa inaan mahad ujeediyo hoteelka Dayax iyo sida ay difaaca u galeen. Hoteelka Dayax ciidanka joogay waxay suurtageliyeen inaysan Al-Shabaab gudaha hoteelka soo gelin. Sidaasi la mid ah shacabka waa la socotaan baabuurkii markuu soo galay qaraxa waday qaraxa albaabka oo hoteelka banaankiisa laamiga Maka Almukarama maqaayad ku taalla iyo dhaawac dad shacaba ay joogeen dhaawac buu geystay. Ilaa ay hadda inta aan hayno aan isbitaaladii ay noo soo gudbiyeen waa 10 qofood oo dhimasho ah. Dhaawaca labada hospitaal ee Madiina iyo Daarushifa la geeyey marka la isku darana waa 15 qofood oo dhaawaca. Wixii faahfaahin oo intaas ka dambeeyana gadaalan kasoo sheegaynaa.